tartamada koobka Champions League waxaa habeenkii xalay dhacay laba ciyaarood oo xamaasadooda laga dareemayay daawadayaasha ciyaaraha kubadda cagta. Chelsea iyo Real Madrid waxaa dhex martay ciyaar kulul, waxaana 3-2 ku badisay Chelsea. Goolka koobaad waxaa Chelsea u dhaliyay Mount, goolka labaad Rodriguez, goolka saddexaadna Timo Werner. Real Madrid goolka koobaad waxaa u dhaliyay Rodrigo, goolka labaadna Benzema. Hase yeeshee, waxaa gudubtay Real Madrid maadaama uu ciyaartii hore ku badisay 3-1, sidaas oo isugeynta guud ee goolashu ku noqday 5-4. Ciyaarta labaad ee xalay dhacday waxay dhex martay Bayern Munich iyo Villarreal, waxaanay ku dhammaatay barbaro 5-1. Bayern Munich goolka waxaa u dhaliyay Lewandowski, Villarrealna waxaa u dhaliyay Chiguesi. Waxaa sidaasi ku gudubtay Villarreal maadaama ay kulankii hore ku badisay 5-0. Isugeynta guud ee goolashuna waxay noqotay 2-1.